ogaaday geedkan inaadan waxba dhaamin. Waan ogahay inaan aniga geedkan waxba dhaamin, laakiinse adiga maxaadii daba dhigatay? Aad mar kasta igu haysaa waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, maad iga daba hartay? Haddii aniga aanan ku jeclaan lahayn aflagaadadan iyo lugoydan aad igu wadid, kuguma aan sabri lahayn, waan kaaga arsan lahaa mar walba ood khalidiga gashid. Nafta igu kaa khasbaysa maana uma qalantid caashiqa. Waan ogahay inaan u qalmin aniga caashiqa, laakiinse adiga la iga daba lumaayo aniga dan iyo xaaje aan kaa leeyahaaba iska yar, ha igu daalin. Sugdal waxyar muno iswaalka iska dhaaf. Qodobadaada jacaylka ii qabooji, khuluubtayda adigaa ku qoran qaarkeeda. Inaan kuu khafiifo ama kuu qaxroodo, khasadkaaga miyaa khaalidaydiyey? Ee maqaldoo qalinkiisa, khooftirow khalqigiisa, khawibadnow khaadirow iiga khaad qaxarkan. Ii qabooji khuluubta, maxaa yeelay khaalidayda ayaa ii qaybtay qubuurta oo aan qiimeyn buuxda ka waayey. Sidiisaba khasab maaha jacaylka, khoorqabashana dooro biyo kuma cabto. Haddii aad qaadan weyso jacaylka oo aad qiimihiisa garan weyso ku qasbi maayo, qaadirkayga ayaan qeyrkayga ka sugaya. Adigoon iqasaarin oo aan iqiyaamin, inta aan kuu qamqamaayo ila qaybso jacaylka. Khan yaray qaxar waayo adduunka iyo qiso aanan dhammaan, qoraxdan intay ihaysana qabow arki maayo.